senator sareeda baarlamaanka ka fadhiiso mooshinka uu yeelay go'aankiisana golaha iska leh labada aqal oo gaanti gaari doono mooshinka ku saabsan adiga aad keenteen oo xilbanaanada badi ay is xiiheen doodiisa waa gari doonaa laakiin hadda dooda maanta socota hadda gelin senator sareeda fadhiiso ay hadal xilbanaanada kale ee golaha shacabka ee taagan fadhiisan alaabtan isku kariska meel aan ka bilaabaan garan la ahay la tashiga dadweynaha yaa in dastuurka intaan la furin la sameeyo yaa in aftida la sameeyo senator sareeda hahay waxaydan rabin haddii la sheego mawduuca laga baxay ajada ku soo laabo waxaan ka hadlayaa waa dastuurka 10 daqiiqan aanaa iska leh waxaan ka sheegaya dhegaystayaal madaxweynaha alaabtan isku kariska meel aan ka bilaabaan garan la ahay baarlamaan baa halkan jooga dood baa noo socotay mandate baan leenahay xildhibaanaanahay xalay baarlamaanka wuxuu guddoomiyuhu daah furay barnaamij kale oo asna baarlamaan ah oo na garab socda la tashiga dadweynaha yaa in dastuurka intaan la furin la sameeyo yaa in aftida la sameeyo senator sareeda hahay waxaydan rabin haddii la sheego mawduuca laga baxay ajada ku soo laabo waxaan ka hadlayaa waa dastuurka 10 daqiiqan aanaa iska leh waxaan ka sheegaya dhegaystayaal madaxweynaha dastuurkan dood baa ka socotay maqaamka muqdisho waxaa la sheegay cutubka 5aad in lagu cadayn doono waa la soo hormarsaday war magaalada sandaalan war magaaladan baarlamaankan aan ku shirayna barnaamijkiisa xaarka dameeraha yaallaan oo waxa weeyaan maxaa la yidhaahdaa ii sheegay qaraxyada maali ilaahay keena ka dhacayaan oo annaga xildhibaanada aan sala mid ka badbaadnay maqaamkeeda maxaa loogu ciyaarayaa maxaa loo hagardaamaynayaa war dhisbahalkan boolka ee xala la furay jawaab ma leh waad u jeedaan waad wada gasheen jawaabtu ma cadda berri waxay la ii sheegaan qaadanayaa waayi baarlamaanka dood looga garab furay dastuurkii waa furan yahay doodii xildhibaanaha ku jira ma annagaa waxaan nahay dad aan lagu kalsoonayn oo aan ka gaari karin go'aan dastuurkan dooddu way socotaa ma dhankii ay u socoto baa wuxuu yahay dhan aan la rabin ma wixii dadku rabi lahaayeen oo dalka u roonaa baa maxaa la yidhaahdaa la aada waayi looga garab furay dastuurkii oo furan oo dooddii baarlamaankii xildhibaanadu socoto maxaa dooddan kale looga garab furay 20 su'aalood baa lasoo gurtay oo su'aalaha qaarkood sida maqaamka caasimadu aysanba ku jirinba meeshaan oo la ciyaarsiinaya maalinba meel la geynayaa caasimadan waaba daashay 60 milyan baa canshuur ahaan iridiyo wax walba ugu filan ha laga guuro ha nasato wax loo haayo ma jirto caasimadu inay nasatay u baahan tahay buuqeena kiya karadeena ka nasato annaga haweenka ah qodobkii noogu jiray ee aan mooshinka ka keenay markii la arkay inuu soconaayo markii la arkay gabdhuhu inay soo jeedaan markii la arkay gabdhuhu inay midaysan yihiin markii la arkay maanta codkooda inuu mid yahay halkaana la soo dhigay mooshin baa ka yaalla hawshiisa way socotay qodobdooda ka taagan tahayba maaha 90 xildhibaan oo rag iyo dumar isugu jira saxiixay waay loo soo dhigay maxaa la lahaa ii sheegay su'aalaha teeda kaleeto su'aalahani waa sartay ahaan bool maaha dubooliga halkaasaan ka arki lahaa 90% kambeen baa u geli lahaa meesha kii maraayaa arki lahaa laakiin berrito guddigan habeenkii markuu seexdo 6 saacoo habeennima soo daynaaya qaraaraadka iyo araada iyagu ay rabaan see u aaminayaa aniga inay saxan tahay fikirkooda halkaan 100% maxay baan ka helay see ku ogaanaya berriso ima dhahayaan bulshada kusoo diiday waxaan idiin cadaynayaa gabdhaha baarlamaanka federaalka soomaaliya ku jira inay muqaatacayeen dastuurkan inay muqaatacayeen oo aanan ka shaqaynaynin oo aanan u codaynaynin oo aanan la jirin waana ka baxaynaa gabdho bannaanka ina geeya dood baan ku qabsanaynaa bannaanka halkaas baa maxaa la yidhahdaa ii sheegay aan ka cadaynaynaa in aanan wax shaqaa ku lahayn doodda meeshaan ka socota aada u mahadsantihiin